subax wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka caalamka news u deer garaba wararkeena subaxnimo waana 19 bisha Agoosto 2020. Saakeena wararkeena waxaad ku daawo doontaan saaxiibey wararkii ugu dambeeyay ee shirka dhuso marabayaan eeg doonaay kulamada halkaas ka soconaya. Afar nooc ayaa la soo bandhigay doorashada Soomaaliya in midkood ay naqad doonto in nooc ay madaxdu isku raaceen. Madaxweynaha Galmudug oo durbaloomiyey shacabyadii ugu badnaa ee ku lahaa Galmudug kadib markii uu taageeray qorshaha madaxweyne Farmaajo ee mudukororsiga Fiqi iyo Saabirna waxaa la sheegay in qarka u saaray inay isacjilaan kadib markii madaxweyne qorqor uu ballantu kaga baxay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe ino dhe gambaraal kana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weli muqaalada halkan ku baahino. Warkii ugu dambeeyay dhuso mareeb ayaan eegi doonaa. Magaalada dhuso mareeb caasimadda galmada Guli waxaa ka soconaya shirar gaar ah oo dhaxay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira sida maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo waliba Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayada oo wali ay maqayeen madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubaland. Labada maamul ee Puntland iyo Jubaland ayaa ka soo horjeestay howlaha ka soconaya magaalada dhuso mareeb ayagoo sheegay in haddii aan heshiis laga gaarin aysan dalka la awaadiyo aan heshiis laga gaarin waxyaabihii hore lagu heshiiyey dhuso mareeb 1 iyo 2 aan la fulin kana aan la fulin karin waxayna sidoo kale saldhig ugu dhigeen maqnaanshaha xukuumad fulisa heshiis walba oo dhuso mareeb ka soo baxay taa mid aan suurtagal ahayn ayagoo shuruud ku dhigay in madaxweynuhu soo magacaabo ra'iisul wasaaro cusub sidoo kale beesha caalamka ay gubjoog ka noqoto wax walba oo dhuso mareeb lagu heshiiyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa habeen hore shir jiraa uu ku qabtay magaalada dhuso mareeb waxa uu sheegay inuu furmay wajiga saddexaad ee shirka isagoo faray saaxiibadiisa ee Puntland iyo Jubaland ba inay ka soo qayb galaan shirka. Wararka laga helayay magaalada dhuso mareeb caasimadda Galmudug iyo xogaan helaya xaqiijinayaan saacadaha soo socda laga yaabo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor in si lama filaan ah safar uu tago magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal si halkaas uu la hadlo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane uguna qanciyo inuu yimaado shirka dhuso mareeb. Shirka dhuso mareeb ayaa dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxa ay qabaan inay ka soo bixi karaan natiijo fiican haddii dhammaan madaxdu ay goobjoog ka noqon lahaayeen. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubaland ayaa la sheegay inay wiiqi karto natiijada ka soo bixi karta halkaas waqtigan xaaladda kala guurka ah. Haddaba dhanka kale waxaan eegaynaa noocyada doorasho ee miiska saaran ee madaxdu ay ku gorfeynayaan in nooca ugu sahlan ee hadda Soomaaliya ay qaadan karto. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo isbedeli mowqifkiisa? Shirka ka soconaya magaalada dhuso mareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ayaa guddiyadii ka baaraandegaya doorashooyinka waxay soo bandhigeen noocyo doorasho kuwaas ay ka mid yihiin laba nooc oo hore ee guddiga doorashooyinka qaranka ugu soo bandhigeen baarlamaanka. Guddiga soo bandhigaya doorashada ayaa ah kuwa aysan ku jirin ergadii ka kala socday maamulada Puntland iyo Jubaland. Wararka laga helay ila ku sugan shirka dhuso mareeb ayaa sheegaya inaysan jirin weli nooc doorasho la isku raacay balse waxaa soconaya dooda la xiriirta noocyada doorasho ee la qaadan karo. Hase yeeshee noocyada doorasho ay guddiga miiska soo saareen ayaa waxa ay kala yihiin kow in doorasho dadban oo ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka erga u dhexeysa 100 ilaa 1000 ergo kuwaas oo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka waxayna doorashadaasi ku dhici kartaa ama qaadan kartaa bisha February 2022. Nooca labaad ee doorashada ay la soo bandhigay ayaa ah mid isugu jirta doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadban. Doorashadan waxaa codeyn kara dad u dhow 1 milyan oo ruux kuwaas oo ayna ku sugan gobollada dalka Soomaaliya waxaana la sheegay in doorashadaas ay qaadan karto ilaa July 2022. Nooca saddexaad ee doorashada la soo bandhigay ayaa waxay tahay mid ay codeyn karaan ilaa 3 milyan oo ruux waana doorasho ay hore u soo bandhigeen guddiga doorashooyinka qaranka waxayna qaadan kartaa 17 bilood doorashadaasi in la qabto. Midda afraad ee miiska saaran ee madaxdu goofeynaya doorashada nooca afraad ee la soo bandhigay doorasho hal maalin dhacaysa isla maalintaasna la diiwaan gelinayo codeynta balse waxa ay doorashadan la sheegay inay qaadan karto 9 ilaa 12 bilood oo hadda kadiba. Afartan nooc ayaa kuwa ugu waaweyn ee madaxdu ay ku gorfeerayaan lamana oga midka la qaadan doono. Xogo iyo warbixin aan helayaana xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbeddel weyn uu ku yimid mowqifkiisa ku saabsan doorashada
iyo nooca suurtagalka ay tahay in doorashada la wada qaato. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgalka shirkooda markii horeba dhowso maraab inay tagaan shuruud ku xiran shuruuddaas oo qayb ka ahaa in madaxweyne Farmaajo magacaabo ra-iisul wasaare fuliya waxyaabo badan uu ka soo baxa shirka dhowso maraab iyo in bisha caalamka ay markhaati ka noqoto shirka dhowso maraab. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena ururada bulshada rayidka ayaa dhankooda ka hadlay walaacay iyo ka muujiyay natiijada soo bixi karta. Ururada bulshada rayidka ay war-saxaafadeed ay soo saareen shalay oo talaado ahayd waxay kaga hadleen mowqifkooda shirka dhuuso maraab saddex ee kaga qaybgalaya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Ururada bulshada rayidka ayaa walaacooda ku muujiyay waxa ka soconaya dhuuso maraab, iyagoo sheegay in haddii aan la fulin waxyaabihii lagu heshiyay dhuuso maraab 1 iyo 2 ay tahay mid aan qabsoomi karin midka saddexaad. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, ugu baaqay in ay ka qayb galaan shirka dhuuso maraab saddex. Cismaan Muxuudiin Macalin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa wax ka weydiinay baaqooda wuxuu ku saabsanaa qabadaha. Runtii shirkii dhuuso maraabkii labo markii uu dhacay waxaa ka soo baxay warbixiyeed, waxaa muuqatay oo soo xigbaxday isogolaansho inay wada fadhiistaan mas-uuliyiinta ama madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa ka dhashay shirka dhuuso maraab labo in wadahadalo gaargaar ay mid gudba ay yeesheen, waxaasoo dhan waxay abuurtay fursad hore loo sii socon karo. Faanada shirka kasoo baxay haddii shirka dib laysugu soo laabto oo 15-kii bisha Agoost laysugu soo laabto magaalada dhuuso maraab iyadoo guddi farsamada la magacaabayo, waxaa muuqata guddigii farsamada ayaad inay soo shaqeeyaan oo 15 wax la yimaadaan in shaqadoodii dib waqtigooda bilaabatay, in aanan markii guddigii la magacaabay mas-uuliyiinta iyagoo meelahooda kala joogaan aaladda internetka ku wada shiri karaan inay isan shirin oo aysan sidii guddigii u shaqeynayay iyo meeshii ku shaqeynayay iyo shirarkoodiiba inan ka wada shirin oo guddigii intii la magacaabo la yidhaan la yimaado. Waxaa dhacday in dowladdii executive-ka baarlamaanka kasoodi kala laabtay, waxaasoo dhan waxay ahayd in laga fikiro inay saameyn ku yeelan shirka dhuuso maraab saddex oo arrimahaasoo dhan runtii inay dhacaanna ma aheen. Haddii dhacaanna in qorshe laga sameysto siyaasadeed ayay ahayd, iyadoo intaan dhicin baa haddana hadda shirkii dhuuso maraab tri laysugu tegay. Waxay ka muujiyeen concern ay ka qabaan Puntland Jubbaland shirka iyo adeegsada arrimaha dhacay. Marka waxa ugu haboon la qaban karo waxay ahayd oo aan filaynaha baaqan aan usoo jeedinay, bal in aan shirka la badbaadiyo oo taam iyo juhda la geliyo mas-uuliyiintaas maqan. Waxa ay ku maqan yihiin miiska wadahadalka lagu dhameeyo oo ay shirka yimaadaan kana wada hadlaan, islamarkaasna aana shirka lagu degdegin oo la sugo intay ka imaanayaan halka la geliyo si wax uun shirka ugu soo baxaan. Way gudoomi Shaatax, ciidanku ka urur ahaan bulshada rayidka door intee leega ku leedin kulamada wadatashiga geeddi-socodka doorashooyinka iyo arrimaha dhuuso maraab ka soconaya, door muuqda miyaad ku leedin? Anaga door waa ku leenahay, hadduu ahaalaa mid toosan iyo mid dadbanba, waanan u soconnaa oo hadda waa ka qaybgeli doonaa shirka dhuuso maraab haddii Alla yiraahdo. Horena waan qeyb ugu ahayn oo mas-uuliyiintii maanta ku shiraysay mid walbaba gooni gooni oo la kulanay kuna cadaadinay kana kalana hadalnay in shirka wax ka soo baxaan. Sidoo kale waxaanu la hadalnay odayaashii iyo ugaasyadii iyo qaraadiyiintii Soomaaliyeed intaan gaari karno oo aan kala hadalnay in shirka lagu cadaadiyo mas-uuliyiintiina wax ka soo saaraan. Waxaan kaloo aan ka sameynay doodo ku aadan aragtiyaasha iyo dadka sida u daneynaya in wax ka soo baxaan sheekta noocaas iyo mashira oo la heshiiyo. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen arrimaha aan si toos iyo si dadban ugu qayb qaadanayaan ku leenahay ilaa haddana aan usoo ku taagan. Way baaqan kasoo ku aad soo saarteen, ma isku daydeen in madaxda dhuuso maraab ku sugin aan la hadashaan aadna ka dhaadhicisaan arrintan iyo konseynkan aad muujinaysaan? Arrinkan maanta ayaan soo saarnay berii lasaa dambar waana tigi doonaa hadii Alla yiraahdo, waana la kulmi doonaa, waana la sii hadli doonaa. Haddana wakiilada ama xubnaha bulshada rayidka ee ku sugan Garoowe iyo Kismaayo
خلاص وان كور هذا اللي تيجي لوجا تيلا فرينا هنا سوين بس وانا تحكي لها مبارك تأشير كون لهم شف لو ولا قيام تلو أنا كسر بحان وانا بيل بريف صدع عبد ويان لوس مرّب ون يتو قانا كسر بحاي ان بنتلان يجوب لامبو حاشي ان بدي على فلين او madaxweynuhu way ku eedeen in balantu ka baxay sida darteedna ay dalbadeen in beesha caalamku shirkan dhismareeb saddex ay garowdeen ka noqoto madaxaad ama goobjoog ay ka hato aragtidaas idinku ma idii muuqataa in loo baahan yahay waqtigan beesha caalamka inay soo fargeliso arrimahan wada tashiga doorashooyinka baad waqti hadii aan maga ma muuqato aan sidee nahay een orodo bushareedka ayaa goobjoog ka noqon kara waxa kale ka karo dadka loo qaatay inay goobjoog ka noqon kara wili waxa islaaya kala Soomaalida wili ku dambeysa oo ay muhiim tahay in wili Soomaalidu ay wili shaqeyso haddii taa ay shaqeyso un baa islaayahay in beesha caalamka loo baahdo laakiin hadda waxa islaaya wili loogu baahan waxyaaba kale oo kala duwan ay qaban karaanna way jiraan oo naqsadeeda waan kala shaqeyn doono beesha caalamka in ay qabato walaha noocaas oo kale ah لكن هذا عسلين هاي طلبة ويني ترسو مالكما ييكو اكتهاي ويو اكيسي كو هابد واقاقه داو ديالو وركي ولي وركي نصبح نمايا داواني ساني وحن ايقي دونا صاحبي الوربحين تا اوغدن بيسا وركي نصبحنا حلبان فقي ايو وزيرك امنيقا اقل مدوك ايو صابر او وزيرك الدكداه اقل مدوك لابدو بحال شاقين قارك او ساريين انيس عزلان شاقادنا اسكا قطقان labaka mid oo wasiirada ugu tunka weyn ee galmudug ayaa qarka u saaray inay isacdilaan kadib markii la sheegay in madaxweyne qorqor oo durba oo isku dhiibay madaxweyne farmaajo taana ay san balanto ahayn qorqor ayaa shalay sameeyay si lama filaan ah miisaani waa si lama filaan ah shirkii dhuso mareeb saddex fure ayagoo maqan madaxweynaha Puntland ee Jubaland taasoo la sheegay in wasiirada qarkood ay ka xanaaqeen sidoo kale qorqor ayaa la sheegay inuu ogolaaday in madaxweyne farmaajo muddo kordhin uu sameeyo haseesha qorqor loo gacan geliyay xilka ra'iisul wasaaraha sida aan xogtan ku helay ila wareedii lagu kalsoonaan karo ku soo dhuso maraab ayaa wasiirka amniga galmudug Axmed Macalle Fiqi iyo wasiirka dakadaha iyo kalumeysiga xildhibaan Saabir Shuuri waxay sheegeen labaduba aysan la aqbali ay sheegeen in aan la aqbali karin talaabooyinka uu qaaday madaxweyne qorqor iyo inuu san furi karin shirka maadaama ay maqayay laba maamul oo miisaan weyn ku leh siyaasadda Fiqi iyo Saabir ayaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo sida weyn kaga soo horjeeda mucaaradna ku ahaa dowladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxay qabana aragtaa in madaxweyne farmaajo mar qura waa madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqore mar qura uu lumiyay miisaanka siyaasadeed ee galmudug warkan ayaa ugu waaweynaa warkeena subaxnimada saaxiibyaa wanaagsan.